أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسر دواد ورك قلبني مع أعلن سيدة ميديا فضلاً هدانا قو عصبتهاي سبسكرايب سار كم بيلك فرود داور ركي قدن بي يوا قلبني ما أربعة خضب حساسي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك كوك حساسي ميدوكم الشرحين تمعارد كودولة توس علوص صو ديجيس لمركاسي نكو كلمي حيبت الليدو ور علوصنا صو ساري xubnaha golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa xalay kulan gaar ah ay ku yeesheen magaalada Muqdisho gaar ahaan hoteelka caanka ah Elite ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho kaas oo ay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan marxaladda kala guurka ah iyo doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacdo 2022 kulankan oo ay inta badan goob joog ahaayeen musharaxiinta mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxaa gudoomiyay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo ah gudoomiyaha golaha midowga musharaxiinta mucaaradka inta uu socday kulankan ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka siiba arrimaha siyaasadeed iyo doorashooyinka maadaama heshiis laga gaaray ujeedka kulankan ayaa ahaa mid isxog wareysi sida uu shaaciyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo qoraal kooban soo saaray waxa uu yiri waxaan iska xog wareysanay marxaladihii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka iyo doorashooyinka la filayo dhawaan inay dalka ka dhacaan ayuu yiri Sheikh Sharif Sheikh Ahmed siyaasiinta mucaaradka ee ku midaysan golaha la magac baxay midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo siyaasadeed ka waday magaalada Muqdisho kulankan dambe ee xalay dhacay ayaase ku soo aaday ya xilli ay musharaxiinta mucaaradka u gudbiyeen ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble xubnaha ay cabashada ka muujiyeen ee ku jira gudiyada doorashooyinka ee dalka heer federaal soomaaliya ayaa haatan galeysa doorashadii isugu jirtay tan baarlamaanka iyo midda madaxweynaha taas oo ay heshiis buuxa ka gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale mucaaradka oo qayb ka ah tartanka doorashooyinka dalka si kastaba ha ahaatee dowladtu xoogan ayay soo dhigeen midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa tan iyo markii madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo isqabteen waa markii ugu horeysay ay ku caweeyeen xeebta Liido awl cabsi xoogan ayaa jirtay madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo ayaa meel kasta ciidan ku diyaariyay isla markaasina qof kasta oo ka aragti duwan ku weerari jiray si kastaba ha ahaatee xalay waxa ay ku leersadeen xeebta Liido hoteelka ku yaala ee Elite isla markaasina kaabiga ku haya xeebta ama biyaha badda runtii maanta mucjiso meeshaan ku aragnay saddexdii maalin ugu dambeysay waxaa la baafinayay gabar yar oo ilmahan iskuulka dhigta ah masaajidada xaafadda iyo xitaa warbaahinta qaarkeed oo baafin ku sameynaysay runtii gabadhii waxaa lagu arkay saakii digsi weyn oo dugsiyada sabta ayadoo ku dhex jirto digsi weyn kale kor saaran yahay joodaryaal iyo alaab ka korayso cidda subaxdii hore waxay dhaayeen dowlima guri ku dhintay waa sacmal ah laakiin markii la galay waxaa la arkay gabadhii la baafinayo oo go'gooday oo meesha ku jirto waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ah inay xirxirneed oo lugaha iyo gacmaha iyo ka xirneed runtii tuuna jiro oo qoladii CID-da imaaday ma gowracneen gabadha laakiin fal kale inuu dhib ku dhacay loo maleynaa maadaama guriga hooyada ay ka maqnayd aabihii ka maqnay guriga cid la ahay laba wiil oo qaraabal ahna ay joogtay oo qaangaaro ah marka iskuulka markay ka imaaday in dhib loo geystay waxa sacmal laga shakisan yahay kadibna uu dil saas lagu sameeyay xariga laakiin ku cijisneed gabadha gurigeeda waa qolkoodii aba lagu xiray ba marka waxaa la yaab leh familyka qolkan ma isticmaalayeen mase uu iska xirnaay in la ogaado dhibka ku dhacay ma kufsiya ma si kale loo dilay ma raggaana ka dambeeyey ma cid kale ka dambeysay runtii baaritaana jiro qoyska waxaa la joogeen laba wiil oo qaraabe ah hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha waxaa la joogeen wiilal qaraabe ah abti ma u yahay mase adeer u yahay wiilal si sacmal joogeen wiil kamid ah iskuul oo jira wiil kamid oo nala jooga oo xogaa dhagaha ka culus dhamaantood saldhigan geed doonaa meedka CID-da la geeynaa waxaa la baaraa gabadhaan qaabkay u dhimatay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Ceelbacaad iyo General Odowa oo guul ka sheegtay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalyahanno ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Ceelbacaad ee ku yaalla duleedka degmada Guuleburti ee gobolka Hiiraan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo howlgalka ka waday inta u dhexeysa degmooyinka Buuleburti iyo Jalalaqsi ayaa la sheegay in dagaalka kala kulmeen dagaalyahanno ka tirsan kuwa argagixisada Al-Shabaab dagaal xoogan oo saacado socday ayaa lagu soo warramayaa in labada ciidan dhex maray waxaana dagaalka ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac walow dhanka Al-Shabaab ay u badan yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odowa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda qaranka ayaa sheegay in howlgalka ay sameeyeen ciidamada militariga ku dileen dagaalyahanno badan oo ka tirsan ururka
كاسي الشباب جنرال أدواء أياحو سي إن دقال كرد عيد ديغان كعيل بعاد عيدان كحوق دالك سوماليا كد لنشان إلا باتن دقال يهنو سيدو كلنا كسو فرتين هوب كالدوان وحا أونحو سي إن ولي هول قالك سعودة آينا سي كردين كران قسارها سو غاري أرقاسي الشباب عيدان كحوق دالك سوماليا أيام مالمي إلا سو دافي هول قالك ودي ديغانو كاترسان هرشبيل وحا أونا تاليسك عيدان كحوق دالك سوماليا تشيغي إن أي سعون دونان هول قالك كردان كاهي أرقاق حسادة الشباب سيكا استباها أهاتي ميداد كأرقاسي الشباب إيو هوب كلا سو فورتي أيي سو بندقين عيدان كحوق دالك سوماليا مرحيم ومهدسني هاي قدوميها قدقة وزيرك وحبرشادة انجينير عبدالله عرب سيدو وزيركو الشاقي قدقة نوح مانتا قدقالي ان كشاقين تا شاقادي اللو ساري وهايد سيدي حلوغة قاري لها لونا هوبين لها عبشوين كجرة محواها قدقة مامولك دورشوين كاللبضة هير ايو كان غلافاتك هذا شغل كواد عن باللوني وحياة كل ماذا سو شيء وزير كديب إن عن أورورنا أو عن سكدونا أو عن هرنا ليسك جديدة عبشرة أي كجرتو إلى هذا وحنا سو جاري لحدن يتضرب حبناد أو كم ده سد حدا جدي جدي قسيت هر دولة قبلات جدي قفيت هر فدرال يو جدي حلن تغلافاتك جديدة لحدن يو تضرب حبناد أنا سو جارتي عبشرة لقى قبو لحدن يكون كمدة هو حنا سو جارسية مدو ومشرحين تا يدو حبنا كمدة لحدن يكون داسنا أي عبشرة دا لقبان أما إسكوا فقسن يهين قدومية أقل كسرة يحبنا هلا محوها أي أركتدا وداجان وحسوا كلا تجرا لحدو حبنا دو صاهر تي شن كمدة وح عبشرة دا جارو تهاي محوها أما أفر كمدة وح عبشرة دا جارو تهاي قدومية أقل كسرة sidoo kale tana xubn labada xubnood oo soo hartayna waa cabasho iyaguna ka yimid gudoonka golaha shacabka hadaba 67aas xubnood ayaa si rasmi ah u soo gaaray gudiga insha Allah ta'ala dadweynaha Soomaaliyeed waxa la wadaagi doonaa magacyadooda waxyaabaha lagu soo eedeeyay eeda waxay ka koobnaa saddex waxyaabood mid waxay ahayd in ay ka tirsan yihiin qaybo badan oo kamid ciidamada qaranka qaybo kale in ay yihiin shaqaalaha reeda oo ka tirsan shaqaalaha dawladda Soomaaliyeed qaybaha kala duwan qaybta labaadna in ay yihiin dad taageerayaal siyaasadeed ama siyaasiyiin ah marka cabashadaas marka aan ururino oo aan dhameystirno hadii Ilaahay u yiraahdo waxaan gali doonaa hanaanka aan rabno inaan ku kala saarno oo aan rabno dadka Soomaaliyeed in ay si ogaadaan shaqadan aan hayno waxa horta saldhig u ah oo ay ku saleysan tahay heshiiskii 17kii September oo watay habraac faahfaahinaya shuruudaha laga rabo qofka noqonaya xubin ka mid ah gudiyada maamulka doorashooyinka waxa kale oo jiray qodobbo dhameystiray habraacaas oo ku xusnaa heshiiskii 27kii May 2022 magaalada Muqdisho lagu saxeexay hadaba waxyaabaha mabaadiida ah ee saldhiga u ahaan doona si gudigeenu u xaqiijiyo in cabashooyinkaas laga jawaabo sida ay mudan yihiin loona ilaaliyo hufnaanta doorashada dadka Soomaaliyeedna loogu cadaalad sameeyo waxay ku saleysnaan doonaan qodobadii ku xusnaa heshiiska 17ka September habraac la socday oo ahaa in dadka halka ku jira ay ahaadaan dad hufan dad dhexdhexaada dad aqoon iyo karti ku filan leh iyo dad aan haynin muxuu ahaa manaasib ama xilal siyaasadeed waxa kale oo xusid mudan ra'iisul wasaare engineer Maxamed Xuseen Roble isaga oo ma aragtay dadaal ugu jira sida doorashada dalka ka dhacaysa ay u ahaan lahayd mid hufan wuxuu gudigeena faray in qodobo dheeri ah lagu daro kala saarista iyadoo laga jawaabayo cabashada ka timid dadka siyaasiyiinta qodobadaas aan ku xusnayn habraaci 17kii September iyo dhammaan heshiisyadii ka dambeeyay ee arrimaha doorashooyinka ee 27kii ugu dambeeyay waxa kamid ah in gudiga aanay ka mid noqon karin qof kamid ah shaqaalaha dawladda heerarkeeda kala duwan shaqaalaha reedka ee loo yaqaano civil servantiga waxaa sidoo kale ra'iisul wasaaruhu amray in qof ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada uunan ka mid noqon karin sidaas oo kaleeto gudiyada inuuna ka mid noqon karin iyadoo xusuud ay mudan tahay labadaas qodob labaduba inaanay muxuu ahaa ku xusnayn habraacyada lagu heshiiyay laakiin ra'iisul wasaaruhu gudigeena faray in si loo ilaaliyo hufnaanta doorashada ayaa muxuu ahaa arrimahaas la dhameystiro oo la sameeyo marka insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa hawshaas inaan ku qabanno waqtigii loo cayimay waa adugtiin hadda waqtigii qabashada sida heshiiska 27ka ku xusnayd
مي إن وقتي سو جد بنت عبشوين كورد ما ذي أسد أحد بريها حدنا لجوج جد جرو وقتي أي هيد إن حفيز كرئيس وزاره وكلا سعره كده من دتك عدايما كفلان وهله ووجد بيو مركب حرجيني إن إن طبعا كلامي طبعا كشيء طبعا كساعدات وصوص على أنا ودنا إن عن أرور إن دتك له عدايما هاللوجة بهني هاي كده من رئيس وزاره وقدر دتك قصيصه وحن ودي سنة إن دمان دتك بروسيس كان غيب تكا إن أي نوفدو ديان وأي نوغ عنسيان وي حقو دو كل من هدي أهان لهيد ابنها قدقاء ولي أن مقعيدو دي نسوق قارين أما بعدي لغي يابو إن أي قبتو عباشا أرمها نقصي كارتا مركا لغيستو أغو هدادان حالك خيبك النقون وحا دقيبك تهي ديباتة دلك